halkan waa raadiyo telefishinka City xaruntiisa dhahay Jawhar aniga waxaan ahay Maxamuud Daaca. Qodobada warka raadiyo telefishinka tooda aan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maamulka degmada Jawhar oo amray dul dhiga shacabka degmada, banaanbax gelgeliyay deegaan ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Banaadir oo tababar ka furay Muqdisho, xasan cali khayr oo ka digay in khalaasay ka dhacan dalka, mas-uuliyiin Soomaaliland oo xaraka ka jiray waddo muhiim ah, iyo kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka oo lagu qabtay magaalada Cadaado. Intaasna waxay ahaayeen qodobada warka raadiyo telefishinka City. Haatana isagoo dhegaystayaal. Maamulka degmada Jawhar ee gobolka Shabeelaha. Maamulka degmada Jawhar ee gobolka Shabeelaha dhexe ayaa amray dul dhigay shacabka degmada. Amray buux ayaa sii dheereynaya. Nadaafadda iyo maxaan ku raayto in bilicda iftiinka magaalada muhiimna waay. Waa gudoomiyaha degmada Jawhar ee gobolka Shabeelaha dhexe oo amray dul dhigay shacabka ku dhaqan gudaha degmada. Ninka gadaashiisa uu ku tuuraayo ama uu ku shubaayo. ama magaalada meesha in faras magaalaha uu ku shubaayo gudoomiye Cusmaan Maxamed Muqtar Baari ayaa shacabka waxa uu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafada iyo bay'ada si loo ilaaliyo nadaafada guud ee degmada iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxa uu sheegay in maalmahan ay soo badanayeen dadka qashinka ku soo daadiya wadooyinka qaar ee dhexmara degmada, arintaasina uu ku tilmaamay in ay tahay mid sharci darro ah ayna ka hortagaan shacabka ku dhaqan gudaha degmada. Nadaafadda iyo maxaan ku raayto in bilicda iftiinka magaalada muhiimna waay. Nadaafadda magaalada muhiimna waay. Bacyo iyo xafaayada wax arkaysaa nin gurigiisa in ka soo qaado oo ka soo bixiyo, ninka gadaashiisa uu ku tuuraayo ama uu ku shubaayo ama magaalada meesha in faras magaalaha uu ku shubaayo looguma talagalin meel oo la geeyo jirta qashinka hal la geeyo. Waxaan leeyahay aada u maasan tihiin hay-addan magaciisa ana hay-ad aan dhihin wasaaradda bay'ada. Waxaan leeyahay aada u maasan tahay in barnaamijkan inay qabatan. Waxaan leeyahay waa ku maasan tihiin. Asalaamu calaykum. Gudoomiyaha ayaa shacabkan kula hadlayay kulan ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Jawhar ee gobolka Shabeelaha dhexe. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jawhar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta tababar ka furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaha Seeko ayaa war arrinta ku saabsan noo sii dheeraynaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa tababar u furay howlwadeenna ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa ku saabsanaa baarista tayada agabyada dhismaha, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay hubinta agabka iyo waxtarkiisa. Runtii waa alxamdulillaah sharaf ay noo tahay, farxad ay noo tahay maantii inaan soo gaarno xaruntii laboratoriga dowladda hoose ee lagu testigareynayo ama lagu baari lahaa qalabka dhismaha ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Runtii suuragelinta tababarkan iyo keenista qalabkan iyo dhismaha xaruntan in muddo ah ayaan ku howlanayn. Waan alla mahadiis maantay inay noo dhammaystirantay keenista qalabkii, sidoo kale injineeradii rakibaya qalabka iyo kuwii injineeradii tababari lahaa shaqaalihii yacnii ku shaqayn lahaa. Maantay waxaan noo furmayaa marka tababarkii shaqaalihii ku shaqayn lahaa laboratorigan, taasoo aan rajaynayo inay yacni ka xaqabtiri doonto baahida tayaxumada dhismaha mataqaanaa ka jira gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah. Runtii marka uu noo dhammaystirmo tababarkan, waxaa si rasmi ah loo furi doonaa yacni laboratorigan si ay ugu shaqeyso ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dhismaha ka fushanaysa
gaar ahaan kuwa gobolka banaadir iyo magaalada muqdisho laboratorygan waa laboratory dhismaha u gaar ah wax alla wixii qalab dhisma ah ayaa lagu test gareynayaa ama lagu hubinayaa tayadooda marka tayadoodu ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo kadib ayaa loo fasixi doonaa biidnillaah in mataqaanaa lagu dhisto guryaha gaar ahaan kuwa dheerdheer ee dabaqyada ah ayaa si gaar ah mataqaanaa xilliskaga saari doonaa biidnillaah waxaan rajaynaynaa marka dhallinyarada aqoonyahannada ah ee tababarka loo furi doono inay si wanaagsan oo dadnimo leh uga faa'iidaysan doonaan muddada tababarka uu socdo si ay ula wareegaan laboratorygii ku shaqayntiisii taasoo aan hubo haddii ay hesho gacan aamin ah iyo dad oo professionals ama yacni shaqayaqaan ah inay buuxi doonto booskii bannaanaa oo shaqadan ay u baahnayd abduqaadir daa'uud warbaahinta city gobolka iiraan xasan cali kheyre ayaa ka digay in qallaaso ay ka dhacaan dalka isagoona ah musharax madaxweyne sida warkani mar labaad noogu sii dheeraynaya wariyahayaga cumar guux ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali kheyre oo muqdisho kula kulmay qaar ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya deegaan doorashadoodana ay tahay galmudug ayaa waxa uu ku booriyey in dalka uu gelayo doorashooyin islamarkaana galmudug looga baahan yahay xildhibaanadeeda inaysan qayb ka noqon duufaanta siyaasadeed ee xilligan dalka uu wajahayo waxaana uu soo hadal qaaday arrimaha jubbaland iyo hirshabelle isagoona dhanka kale ku booriyey shacabka soomaaliyeed inay yihiin shacab markaasi u heelan dowladnimo hase yeeshee xilligan ay dalka ka taagan tahay xaalad cakiran maadaama aad tihiin xildhibaanada reer galmudug mas-uuliyaddiinna koowaad waa galmudug mas-uuliyaddiinna koowaad ma ahan dowladda federaalka ma aha musharax gaar ah ma aha magaalo madaxda dalka mas-uuliyaddiinna koowaad waa galmudug midaysan deggan xasiloon u adeegaysa shacabkeeda sidaas daraaddeed waa inaad indhaha doorashada aad ku fiirinaysaan mar walba ay ahaato inaanay wax qalalaasaa ka dhalin maamul goboleedkaas hadda hana qaaday oo weli socod baradka oo u baahan in la xanaaneeyo u baahan in la ilaaliyo waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo loo baahan yahay in kulligeen aan isugu nimaadno oo la samato bixiyo waa aragtaan waxa hiiraan ka jira waa aragtaan xaaladda gedo ka taagan waa aragtaan xamar waxa ka socda waxaas waxaa la rabaa in laga badbaadiyo galmudug waxaana looga badbaadin karaa dadka reer galmudug oo mas-uuliyiinta ah oo idinku ugu horeysaan inaad qaadataan mas-uuliyaddaas in galmudug dib loo soo dhiso waa adag tahay inay adag tahayna anigaa og meeshaan soo maray wiilasha iyo gabdhaha weli dhulkooda cadowgu haysto rajadooda waxay ku xiran tahay idinku sidaa u dhaqantaan rajadooda waxay ku xiran tahay idinku galmudug sidaa u ilaalisaan dadka soomaaliyeed oo reer galmudug ah oo aaminsan waa markii hadda la soo gaaray in horumar la helaayo mustaqbalkooda waxay ku xiran yahay idinku sidaa u dhaqantaan arrimaha doorashooyinka ee xasaasiga ee dalka ka socda waxaa la rabaa reer galmudug haddaad tihiin in ahmiyaddiinna koowaad ay ahaato waa inay galmudug ka dhacdaa doorasho aan dhibaato reer galmudug keenin hadday ka dhacdo doorasho xumbaarsan kala qaybsanaan iyo tafaraaro ka soo hari maysaan cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jowhar kulan looga hadlaya arrimaha dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada cadaado mahad arki ayaa noo dheereynaya magaalada cadaado ee gobolka galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu hadlayay
دستور كمامل كالمدوك وحنا كغيب قال مامل كدقمة عدده مسؤولين وسارة دستور كالمدوك قيبها كلا دوجان بلشة رايت كا دومي كحجان كدقمة عدده إيو أقسمها وسارة دستور كالمدوك أي أوجهرني كهرلي مرة بعد يمر سدها عسوله وين الوزارة عرمه وزارة دستور كالمدوك ما أنت غيب كا إني أقولته وحكا صباحا هذا هو جيس السرقة عدادة لكن هو عكلا دردار من الرباط كالسيدة أنا قال لنا يقول إنه أبو حكا ديقان هان إيه سنقن انتلق هذا الرباط يسكي قرطوني بعدادة وكا صباحا سوري بيضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا نوفر إياي وكشوب كان ما كل كان أما وكشوب كان وحصوك بالقابيين وسارد أريم هذا السرقة دولد قبلات كالقلبه وجد كيس أما هذا في كيسون وحي إياي حنان كدب إجستا وحكا بدل كيسي قرار كقبي كسارد قيبتي سيلابات أنا وجهي سيلابات هرقة حاصل إلا ضي وديجام بدل قلم دو أصل ولا مري وجهي سيكوبات سيدا لقيا بين قيبتين بالهرقة لسه عتي واحد جري كلام بدن أو لقى سوق قبتي دقمدا دقمويك قلم دو قارك مت أبولش لا رايتك turkaan ee qabyada muddo badan qabyada aha ee intii la dhameystiray oo qabyada ahayna sida badan aan lagu dhaqmin aniga raayaan waxaan ka qabaa dastuurka in aan nal ka kansalaba ama lagu dhaqmo waxaan ku salaamaa salaanta salaamka salaam aleekum raxmatullah qodobada marka oo ay dib u dhigeen oo ay dhahayn madaxdu ka wada haajooto waxay ahaayeen qodobo kooban ay ahaayeen laakiin Soomaaliya waxaad ogtihiin dastuurkaada muddo dheer wuxuu ku jiray qabyo qoraal iyo mataqaana ii sheeg dib u eegis labadaba sida daraadeed qodobada ay mataqaana dib u dhigeen waxay ahaayeen qodobo kooban laakiin hadda waa bateen waxay u badanayaan khilaafka badanayaa arkaysan waxaan rabnaa marka in khilaafka si loo soo gaabiyo in la gabagabeeyo dastuurka inta farsamada ah marka la gabagabeeyo madaxda intoodu waa mataqaana go'aan waa ka gaari karaan laakiin intii farsamada ahayd oo xarafkan meesha uu ku yaalo mabiya laga dhigaa masaana ma taqaan loo bedelaya ma ahan qodob cusub oo la soo kordhinayo ama qodob cusub oo laga bixinayo meesha ma jirto mahad muuse mahdi raadiyaha ETV ga city magaalada Jowhar mas'uuliyiin Soomaaliland ka tirsan ayaa xaraka ka jiray wada muhiim ah wasiirka gaadiidka Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa xaraka ka jiray wada muhiim ah isku xirka gobolada Sool iyo Sanaag ee Soomaaliland wasiirka iyo maareeyaha ee dhismaha wadooyinka kale waxaan maanta hadda xaliga ka jarnay saddexdii degmo garadag eelafweyn iyo ceergaabo waa 148 km oo dhamaaday oo daamarkii la saaray ilaahay baynu ugu mahadnaqayna saddexda degmo isku xirmay waa 184 inta aan garanayna wax leeyahay wadadaas waxay u dhigantaa inta taqaana Hargeysa iyo Berbera marka la isku xiro 8 km ba halkaas dheerta markaa waxay wadada la soo dhameystiray waa inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbero isku xiran oo saddex degmaa wadada guud ahaan sida la sheegay waa 284 waxa aan imka aan inimada saqanta ku qabannin waa 429 xagaas iyo 5 xagaas oo ka waxa final noqonaya markaa in 18 final ah oo u diyaar in daamur la saaro runtii waxa asleeyahay waxaan ku kalsoonahay oon aad iyo aad ugu kalsoonahay shaqaalahaasi shaqadaas muddada intaas leega inay ku dhameystiri doonaan bisha labaad qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa sheegay in ay wadadan ay ahayd mid muhiim ah sidoo kale ay ka dalbanayaan in la dhameystiro inta dhiman wax ku soo bilaabay kalshi Soomaaliin kalshi ku soo bilaabay walaal sanad imi halkaas ay maraysaa wadadu waa dhamaad aad buu sirku amaan yahay waxaan kaba u hambalyeynayaa waxaan ku raadaa injineerada iyo shaqaalaha ragga maamulka bacad taagan ee ciidda qasay iyo ka shaqeeyay oo hambalyeynaya anagu ka deegaan ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu soo dhaweeyayna wax qabadka wadada iyo mashruucyada kaleba sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay injineerada wadadan dhisaya iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta dalka Soomaaliland horta waxa qorshuhu wuxuu ballanteedu ahayd sanadkan aanu dhamayno inkastoo caqabado ay iska ay jireen laakiin in la kariim kulli waxaan ku darsanaaba waxaan filayaa wax bil ka yar inay noqoto wadadu muddo ay soconaysay waxa ka socotay ilaa 5 goobood
وكرك شرو أي نصومر نقدر إنتو دي بطنيد يجوا بها صدق هذا هي كسرته وحنا نهار سنة أو إن دوني يعني حاجة ده مكارك تونا بندو إنك هو يجونا صعدة إن إنه تجنا جوا به كسرعنا ين رنتي فرحد وين بي إيت هاي مانتا إن وددي عارق أبو يعني كسر سفر شري وقت كان دكان يدكس كسرة يشام عدا وأن هدبة فصحيح هذا كله غنش رجابل كايجا وددا وح إن نكاق بسنت شرتي لباتوين فربضن والكو كتهاي وقت قارجو صعنا يو هذه سدية الصبح نبى قارجو عارق أبو كسر بحه وهبين سير دحيو وعي خاصة بهيد إن لسيس سيحضو إن أوج أما برعو أي مالين لبعضة ساعدة ساعدة إذا لقارد شري مقارد عيري قابو حل دبانا كاترسن قدي هوساتك دابا قالك هانتي دا قرانك يقولها وكيلة دا سومالي لان او يقو نقيمين يو ودادا قابك يوسعو تو عيا ينور باهين تالله الله انتي آنو مانك مريني ودادا يو شلاي ودوين كي آنو صلا مرأي رأي كدوان رأيي مركي هورا وحباكو صوران مركاكو صعوتو ميل رسمياتك حقائق ميشي يالله ونولا موغضا ونيهي آد إي آد مركاكوواد ماريها هاي أدى ودوينك مرلباتك وزيرك وزاردة جيدتك قدونك قبلك إيو إن ما يرهد ديقموينك نقر أدق إلا عيريقابو وينشيقوين بضانك قبتي وقدن بينتينا مدحوينها جمهورية دي سومالي لان مودان موسى بيحي عبدي oo isaguna juhdi badan galiyay sida ay noogu warameen saraakiisha halkan nala joogta oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka waa shaqaalaha habeen iyo maalinba shaqeeya maalintii shaqada gacanta ku hayaan habeenkiina maskaxdooda ay toojiyaan bari waxay qaban lahayeen ee aad iyo aad baan dhamaantii idinku hableynaya maxamuud aad raadiya telefishanka city jawhar برانبح بلارن ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan maamulka Puntland Umar Guux ayaa noo sii dheeraynaya waa shacabka magaalooyin ka tirsan maamulka Puntland oo dhigaya banaanbax looga soo horjeedo diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga ah oo maalmahan ka socday qaybo ka tirsan magaalada Garoowe Boosaaso iyo deegaan kale oo dhowr ah oo ka tirsan Puntland oo xaaladu nagu kulushahay ayaa hal mar waxay dhig ka diwaa la xirtay qaar ka mid ah darawallada ka haysa gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo ganacsatada ayaa sheegay in diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga ay caqabad ku tahay dhanka ganacsiga safarkii ay ku aadi jireen magaalooyin ka baxsan Puntland iyo waxyaabo kale sicir bararka dalka ka jira oo ay ugu horeeyo sarifka lacagaha Soomaaliga iyo dollarka exchange-ga sida la hadlay dawladda waxa ku codsanayna talaabadii ugu horeysay way qaaday xalay waxay sameysay wax ka yar hal dollar inaan la dirsan karin wariyaha dhanka ceelka geeyay dhoomaha biyihi ka daadshay wariyaha caynka dhabarka mariyay war maxaa naga wada dhawaajay bismillaahi raxmaani raxiim waxaa naga dhawaajiyey oo aan u soo bannaan baxnay dhibaatadana haysa waxa weeye masaakiin baanu nahay anagu dadar ma badanno ka soo dira ma nihin dad masaakiina baanu nahay kaashka iyagii noo socon jiray waa nala karidi dollarna ma qaadano waa baqtinay tuugsadihii ku kala siin jiray waa baqtiyey toddobaatankii dollar waxa waa ii qaba waa kiraananahay oo waxa weeye waxay ii qabanayaan ma jirto koobkii 15 baali ciyaalkayga waa hore baa ka ruqsayay aas muxuu ahay iskoolii ma dhigtaan waxa weeyaan daani anagu doori mayno dollarkii saaka hal dollar point 1 baali dhaha la diro waxay dhahdaa intii markaa laga rabay ku soo daabacda waxa dhahaa soo dir howdha waa markii ninkii wuxuu haystaa lacag kaasha oo meesha u taala bakhaarka bakhaarkii kaashkii ma hadduu siiyo waxay dhahayaan in anagu kaash qaadmayno hadda waa yahay dawladda hadda ay diiday kaashkii yaa qaadanaya waan lahayo nidaam xagga maamulka waxaan codsi ka codsanaynaa dawladda Soomaaliyeed waxaan u leenahay in la ka soo gaaro dadku waa in rabaa Soomaaliyeey wax mideeyana waaweynay dinina sunno galwano jeeda suuqyada waaweyn ee maamulka Puntland ayaa ah kuwa xiran iyadoona dadka qaarkiis ee ganacsatada ah ay sheegayaan in maamulka inta uu ka ogolaanayo
قاد شد لعجها شلن كسوماليجا ايسن فريد دونين عمر جوح راديو يو تي في جستي شوار الباب بختي مسؤوليات بعدك سارم والله انك راح حساب تبعي الباب لا احرم ما قد انكران ما قرا عنك ورك راضية تلفشن كاسيتي حروتي سدح الجوهر وعلى جنتا ورك وحيد لسه عسين يعني وضاع هلك كاورد يا فرسمة لك قابين يا صاحبك عمر بوح وركان وركي سحقة سلا يا صمنافر